xayaanka waxbarashadu waa mid ay adag tahay in laga dhabeeyo waxaana yool ka gaara dad yar halka dad kalena ay salaan ka dhacaan gobolka minnesota waxaa sanadkan kaalimaha hore ka galay soomaali badan iyagoo ka soo dhex muuqday xarumaha ay ka socdeen qalin jabintu hodan cabdullaahi oo maxamed waxay ku dhalatay ku kortay ku barbaartay waxna ku barata dalka maraykanka waxayna maanta qayb ka ahayd dufcaddii 139aad ee ka qalin jabisa jaamacadda St. Thomas ee ku taalla magaalada Symbol ee magaalada madaxda gobolka Minnesota waxayna heerka labaad ee jaamacadda ku diyaarisay waxbarashada ilmaha baahiyaha gaarka qaba sida maankooda loo kabilahaa iyadoo heerka koowaadna ku qaaday waxbarashadeeda macallinimo jaamacadda Metropolitan ee ku taalla gobolka Minnesota hodan ayaa markii ay hubsatay shahaadadeeda waxa ay la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxayna cabirtay dareenkeeda iyadoo u mahadcelisay waalidkeed iyo ehelkeeda ee kala jooga Mareykanka jigjiga iyo Ararso runtii maalin farxad ah weeyaan waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan ehelkii qaraabada oo maanta nala jooga iyo runtii abtigay oo maanta ila jooga abti maxamed sheekh maxamuud iyo dhamaan ehelkii qaraabada oo nala jooga dal iyo dibadba gaar ahaan magaalada jigjiga iyo magaalada Ararso abti maxamed sheekh oo ku magac dheer Sandeere ayaa dhankiisa bogaadiyay dadaalka hodan iyo waalidiinta waqtiga badan geliyay isagoo u muujiyay garab istaag iyo sida uu ugu faraxsan yahay guusha ay maanta gaartay waxaan halkan uga mahadnaqayaa gabadhaan abtiga u ahay hodan sheekh maxamed waxaan kale tar u mahadnaqayaa aabaheed oo ku soo tabcay cabdullaahi sheekh maxamed iyo hooyadeed oo ku soo tabacday oo walaashay ah faadima sheekh maxamuud annagoo ehelkii iyo qaraabadii dhammaan waxaan leeyahay waalidiintii wax soo bartay hodan iyo iyadii oo dadaashay dhammaan in macnaha wanaag iyo khayr ilaahay inuu usii siyaadiyo marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin bahda media cabdixakiim boqolkiiba boqol congratulations abti macaan hodan ayaa dhanka kala sheegtay inaysan aqoonteeda ku ekaan doonin maraykanka iyo minnesota balse ay rabto inay dalkeenina wuxuu qabato runtii cabdixakiim waa su-aal aad u wanaagsan arday fara badan ciyaal fara badan oo communitygeena ku jira baa jirta special educationka ama haysta ama maangaar ah runtii inaan si unaan u caawiyo the first step is inaad adiga aad aqoon yeelataa adigu inaad first educator noqotaa skillski aad soo barataa sidaad hadhowtay waxuun aad magaalada ugu faa'iidayd qoysaska meel walbaan aado insha allah madal ama diidba waxaan rajaynayaa in insha allah halkaas ugu qabto hodan ayaa fariin u dirtay dhalinyarada soomaaliyeed iyadoo ka codsatay inaysan ka quusan waxbarashada balse ay ka gaaraan heerka ay rabaan runtii waxbarashada ha joojinna keep going haddaada wax garanin sii barta ama saad more education aad u heshid saad hadhowtina dadka aad ugu anfacdid insha allah dadka soomaaliyeed ee ku nool gobolka minnesota ee dalka maraykanka ayaa horumarka sameeyey arrimaha waxbarashada ganacsiga siyaasadda iyo weliba caafimaadka waxayna hodan iyo dhalinyarada kale ka mid noqonayaan dhalinyarada wa ku koray waxna ku bartay dalka maraykanka islamarkaasna horumarka sameeyey nolosha cabdixakiin cabdi ismaaciil warbaahinta qaranka minnesota maraykanka